wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaa magaalada Burco ka daafurtay barnaamijka shaqo abuurka oo sanadkiiba hal mar ay wasaaraddu qabato madasha barnaamijka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arimaha qoyska maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo marti sharaf kale waxa uu go'reen faafayn ka bixisay hinda chama xirsi gaani wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland shirkan aynu maanta isugu nimi waa shir sanadkiiba ay qabato mar wasaaradda shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoysku waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa hay'adda Save the Children oo gacan weyn ka geysatay markastabana gacan la barbartaagan ujeedada shirkan loo qabtaa waxa weeyaan kor u qaadista shaqo abuurka dhalinyarada reer Soomaaliland habla iyo inaan baba waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa shirkadaha madaxa banaan ee gaarka loo leeyahay oo runahaanti aan leeyahay waxay shaqaalaysiiyaan in ka badan inta maanta xukuumadda ka shaqeysa umudanayaal waxaan idin leeyahay ku dhiirada sida aad ugu dhiirateen inaad dalka u abuurtaan shaqo inaad haddana ka dhigtaan mid daahfuran oo la hayeysiiyo oo loo tartamo shaqaalaha aad qaadanaysaan inaad agreement-kii aad la gashay koobi uu ka yaalo wasaaradda waxay noqonaysaa wax lagu qiimeeyo oo lagu qadariyo warbixin sanadeedka xukuumaddana ka muuqda maadaama oo uu dalku ku xisaabtamayo maxaa shaqeeya maxaa dadkeenni shaqala waxaanu jecelahay sharaa'iga gaarka loo leeyahay inay ka qayb qaataan sanduuqa dhaqaalaha loogu ururinayo dhalinyaradu si looga saaro shaqala'aanta ee uu madaxweynaha qaranka Soomaaliland uu ku riday sanadkiisii koowaad ee uu xilka doorashada ku guuleystay kursiga madaxtinimada ee uu ku riday $200,000 si dadka inta aad idinku shaqaalaysaan mooyaane inta kalena shaqooyin loogu abuuri karo wasaaradda waxaa ka go'an meel kasta oo aan u mari karno inaannu abuurno qaabkii ay dhalinyarada reer Soomaaliland ay u heli lahaayeen shaqo isuduwaha wasaaradda shaqo gelinta gobolka Togdheer Ismaaciil Xayir maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed ayaa iyaguna soo dhaweeyay barnaamijkan ay wasaaraddu daahfurtay aynu ka hadli doonaa maxaa aynu halkeenu gaadhay halkeenu u soconnay maxaa inoo hadhay maxaa inoo qabsoomay ayaynu ogaan doonaa marka uu barnaamijkeenu inoo furmo wasiirinta waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala garabkaaga ha galo sidaad u shaqaynaysa qarankaada u shaqaynayso annaguna ka degma ahaan diyaar baan u nahay inaanu la shaqayno wasaaradda iyo wasiirka intaba wasiirka waxaan leenahay howlahaaga waa kula garab taagannahay soo dhowo wasiir marka hore runtii waxaan gobolka kusoo dhoweynaynaa wasiir hinda oo ah wasiirka shaqo gelinta runtiina ahaa wasiir aad ugu firfircoon shaqada runtiina intii ay joogtay wasaaradda muujisay dadaal aad iyo aad u fara badan barnaamijkan maanta oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa shaqo gelinta oo loo baahan yahay in cid kastaaba fikirkeeda ay soo bandhigto oo sanadkiiba mar ay wasaaraddu qabato waa soo dhoweynaynaa waxaad ogtihiin intii xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi in runtii dhalinyarada iyo shaqo abuurku sidii hore aad iyo aad isaga bedeleen taasna waxa weeyaan waa waxyaabihii ay ku gashay ololaha Maxamed Mooto Sahan TV Burco.